waa mahadsanta walaalo. Salaamu calayka iyo dhammaan bahda saxaafadaba, gaar ahaan Dalsin TV. Marka hore waxaan u tacsiyeedaynayaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed wax ku noqday halkan. Inta dhimatana Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaa jannatul firdaws inuu ku waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay uu siiyo caafimaad degdega. Intaas kadib, dabcan waxa halkan ka dhacay waxay ahaan dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay wax lamida, oo ay had iyo jeer qolyahan nabadiidka ah ku fikira ama had iyo jeer ka shaqeeya gumaadka shacabka Soomaaliyeed, oo ah qolo uun jid iyo jahdiida oo aan dadkan Soomaaliyeed nabad iyo deganaansho aan u rabin, oo asalkooduba ah dad noloshoodu ku xidhan tahay inay ku noolaadaan meel mugdiya, burbursan, colaadi ka jirto, gaajo ka jirto, ahdaaftooda iyo aragtiyahooduba waxaasay ku beesgaraysan tahay inay ku noolaadaan. Marka waxay wax u dhaceen sidaan soo socota. Adiga galabkii xilli aan qiyaasi inay tahay 5:40 meelahaas ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn, oo aad aragteen albaabka ay ku soo dhifteen gaari, kadibna waxaa soo galay maleeshiyaadkii. Waxaa muddo ay dirirayeen maxaa la dhahaa askartii ilaalada ka ahayd hoteelka. Adiga ugu dambeyntii dhowr qofoodna waa ku dhimatay halkan, allaha u naxariisto, dhowr qofoodna waa ku dhaawacantay. Xilligaas anugu waxaan ku sugnaa hoteelka gudihiisa, ku sugnaa aniga iyo rag kaloo odayaal ahaan halkan wada joognay. Adiga alxamdulilah waa saacado badan halkan wada joognay. Waxaan ku dadaalaynay oon aad ula tacaalaynay in dhibaatadooda la yareeyo, in dadkii halkan ku jiray iyo shacabka aha ay la badbaadiyo. waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qeybahooda kala duwan oo runtii muddo aad u kooban nagu soo gaaray, dadaal aad u wanaagsanna muujiyey, suurto geliyana in ay caruurtii lasoo qalday ee kooxaha nabadiidka, odayada waaweyn oo cululaha waaweyn caruurtoodii Pakistan iyo Malaysia iyo Yurub meelo ka mid a intuu dirsaday ay wax ugu baranayaan oo iyagoo dakaatiire biri imaanay, caruurta yaryar ee masaakiinta ah, haddaad aragto muuqaalkooda waxaad is leedahay sadaqa ku kacday si ay ogyihiin, yani caruurta lasoo diray, yani baahida ka muuqata dad aragto wadayaabaysa. Halka aan wada ogsoonahay nimanka soo diray sidii ogyihiin, caruurtooda si ay ogyihiin oo wada garanayna, caruur aad u yaryaro waxay ahaayeen runtii. Dee aad is leedahay kuwan waaba sadaqa ku kacday, dad aragto muuqaalkooda, yani duruufta ka muuqata iyo yani nolosha iyo duruufta ay ku nool yihiin, dad aragto aad uga naxaysay ahaayeen. Laakiin la qalday, aad loo qalday, waa nasiib darro. waana un rajaynayaa in ay iska dhammaad doonto aragtidaas aadka u qalabsan ee caruurta Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waxay ila tahay in aan ayna sax ahayn. 12 sano ayay kooxahan aragtida xag jirka ah leh ayay beerayeen dhalinyaro badan oo sidaas oo kale ah, in badan oo kamida mararka qaar markay muddo ku jiraanba waa ka baxaan ama waa dhintaan ama waa dhaawacmaan dhibaataha ku dhacda, laakiin ama sidaan oo kale naftooda u haligaanba, laakiin waxay ku dadaalaan inay kuwo kale helaan oo saas oo kale ay u beeraan. Waxaan un ka maqalnaa guud ahaan meelaha qaar in ay cabsigelin aada u ballaaran ku hayaan, oo ay dhahaan madax furasho wax u eg, yacni lacagaad bixinaysa haddii kale oo ku qarxinayna. Aniga Cabdullaahi aan ahay, haddii aan ogahay every single day inay qarxinayaan, ma dhacaysa yani inta noolaha inaan wan si galbana siiyo. Dad badan oo ila soo hadlo waxay leeyihin warniyo, dee nimanka waxaa la sii jiray, ma waxaasaa la sheegayay adigu maxaa leh, waxaa caqli darro ah ama dee ma garanaysaa duruuf kastaha ka lifto. Aniga intaan lacag bixiyo dadka masaakiinta ahee aan waxba galabsanay magaaladan jooga lagu dili lahaa inaan anigu dhintaan ka doorbiday. Dadka shacabka ahee Soomaaliyeed, dadka shacabka ama ganacsatada Soomaaliyeed anigu ma hubo. Aragtidaas inay jirto aragti aan hubo ma ahan, laakiin lacala hadday jirto waxaan rabaa in uu qofku isbarbar dhigo. War inaad qof shacab ahoo maskiin ahoo waxba galabsan maalin ilaahay geliya dilkiisa ka qayb qaad, Al-Shabaab maxay ku qabtaan lacagtay qaataan, qaraxay ku samaystaan, ciyaalkan oo kale ku qaldaan, maalin ilaahay geliya waxay u taagayeen marka dad muslim ahoo shacab ahoo Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. sax maaha marka inaad maalin ilaahay geliya ka qayb qaadato qof muslim inaad disaad ugu noolaato, noloshaasi nolo sax maaha, nolo xalaalna maaha. Xilliga qarax uu dhacay gudaha hoteelka aad ku sugnayd adigu, rag kale oo masuuliyiinna way kula joogeen, maxaa socday hoteelka? Ma caadi baad u joogteen mise shirar iyo waxba halkan ka socday? Maya walaal, anigu xilligaas
markii qaraf dhaca kadib aan dhowr qof oo mas-uuliyiin ishelnay ama aan isaragnay oo aan meel isugu nimiday, balse xilligaas keligii aan joogay howlo ani io gaar ahaan meel gaara ku haystay. Kolkuu qarab wuxuu dhaxay, aan dibadda u soo baxay, waxaan arkay rag odayaalah oo adiga mas-uuliyiin oo saas oo kale aan isaragnay. Adiga waan isla jaan qaadnay, waxaan ku talagalnay inaan annagu nafteena ka badbaadino, dadkii shacabka ahee meeshaan ku jirana ka badbaadino cadowgaas. Keliya kuma fikirin inaan annagu aan nafteena ka badbaadino aan ka baqno meesha. Waan bixi karnay, dadkii ugu horreeyay baxaan ka mid ahaan karna, laakiin maana bixin. Muddo 2 saacadood halkaan aan ku jirnay iyo xoogaahi aan ku jirnay. Waa dareemaynaa runtii riskiga iyo waxa ay lahayd, laakiin haddana waxaan dareemaynay in mas-uuliyad naga saaran dad fara badan oo shacabka ku jiray. Ilaa markay ciidamadii noo yimaadeen ay dhaheen operationkan ma sii wadayno haddaadan bixin adu, way nagu qasbaan inaan meesha ka baxno. Mooye ma dare markay noo yimaadeen askar fiican noo timaadeen, maba dareemayn buu wax haba yaraatee khatara ma dareemayn. Laakiin waxaa insisti gareeyey oo ku adkaystay sargaalkii watay ciidankiina soo gaaray xilligaas inaan baxno, wuxuu dhahay intaan ka badan operationka wadi maayo haddaada bixina. Wuxuu naga codsaday oo nagu adkeeyey inaan baxno, saas darteed aan u baxnay. Marka warar baa sheegaya in mas-uuliyiintii adigu aad ka mid ahayd iyo dadkii kale ee hoteelka gudihiisa ku jiray ay qol proof ah oo gudaha hoteelka ku yaala ay galeen, ma jireen wararkaas? Ha walaal, waxaa jiray albaab oo markii hore loogu talagalo albaabadan la yidhahdo security doorskaa jiray. Albaabkii aan xiranay, albaabka iskamaanan xiran, laakiin waa la soconnay ayaga dhaqdhaqaaqooda iyo dad hoteelka ka tirsan ama customer hadday yimaadaan intaba waa ka furayn. Dhowr qof oo soo istaagta waa ka furnay. Markii ugu dambeysay ayagaa yimaaday. Marka albaabka waxay isku dayay inay soo galaan, soo jebiyaan, umayeen suurta gelin, waana ogeyn inayan kari karayn oo meel lagu sii talagalay ahayd. Hadda ilaaha nagu ammaansaday oo dadaalkaas nagu jiray, laakiin allah subxaana watacala nuga mahad celinaynaa annaga intii kale nala joogtaba. Waxaan markaa kadib aan ka shaqaynaynay inaan xiriirino ciidamadii amniga ee kala duwanaa, inayaan iyaguna shacabkii meesha ku jirana dhibaato u geysan, ayaga dhexdooda wax ka dhaceen. Marka waxaan xiriirinaynay hay-adii amniga meesha ka shaqaynayay oo howlgalka ku wada jiray. ugu dambeyntiina waxaa noo suurta gashay inayna soo gaaraan, noo yimaadaan oo isku meel nimaadaba. Ciidamadii yimid baad ii sheegtay in ay idinka idin ka soo bixiyeen meesha, sidee ku suura gashay iyadoo raggii dagaalamayey ee weerarka soo qaaday ay albaabkeeda ku soo garaaceen in aad baxdaan? Waxay ahaayeen ciidamadana soo gaaray ciidamo u tababaran howlahaas oo runtii dee ka mid a hay-adaha amniga dowladda waa u tababarnaayeen. Waxaad dareemi kartaa dabaqashanaaday noogu yimaadeen iyagoo aan jaranjartii soo marin oo jaranjartii ay cadowgu ku jiraan ayay dabaqashanaad noogu yimaadeen, si nabadgelyaha noogu yimaadeen. Markii horeba annagoo aan hadda waa dabcan haddii cadow meesha kugula jiro oo isqarxinayo qori wata waa dareemaysaa, oo dee hadda cabsila'aani ma jirto qof yacni doonaya nafti haliga ah inuu building kugula jiro waa dareemi kartaa. Laakiin haddana kama cararin ama gidaarada kama boodino derbiga iskama tuurin, waxaan ku fikirnay inay jiri karto qaab kaloo aan ciidamadeena ku xiriiri karno, nafteena aan ku dadaali karno inaan ku badbaadino, dadka shacabka inala joogana aan isku dayi karno inaan badbaadino. ciidamada u tababaran aan dhow yimaaday oo runtii nin sargaal aho oo xiriir ila soo sameeyey oo aan inta wadada kusoo jiraba aan soo xiriirnayn oo watay, si nabadgelyaha noogu yimaadeen. Waana oon hawshii ayagaa la wareegay iyadoo saacado badanna ma qaadan. Kolkii aan baxnay oo aan meesha ka baxnay, halkaan aan ka baxay gaari aan raacay, gaarigii aan markii meeshaan ka raaco anoo weli saaran ay isoo wargeliyeen hawshii inay dhammaato. Marka waanu mahad celinaa runtii ciidamo geesiyaalah ay ahaayeen, ay ka muuqatay dhiirnaan iyo xirfad iyo marka ilaahay xafidaan leh. Wayay, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee halabuurada ganacsi ee magaaladan ka hirgeliyey. Maxay fariintan weerarka ah ee hoteelkaaga shalay lagu soo qaaday ay yacni ku yeelanaysaa oo saameynaa ganacsiga iyo howlihii awadda? Wallaahi dee horta dhowr qofoodaa igala dooday, raggan saaxiibana waxay dhihi jireen niyo maad waalan tahay, waddamadan ammaanka ahee, dariska ahee, maad ku samaysatay investmentigan, riskigaad gelaysaa, naftaada risk gelinaysaa, hantidaada risk gelinaysaa. Laakiin waddan aan waddanka Soomaaliya ahayn hal abartimenti kuma lihi horta, haddana iyo ma qorshaysna inaan ku yeesho. Lacag fara badan aan ku maalgeliyey Soomaaliya, gaar ahaan 2018, 19 iyo 20 ba investment ballaaran aan ka sameeyey. Mana inaan in isii dhiiri geliso mooye wax haba yaraatee niyad jab ii keenaysa lama arka. Sababtu waxay tahay haddii aan maanta anigu ka taxaafudo ama aan ka cabsado dalkayga inaan maal geliyo ee aan meelo kale u cararo, at the end of the day horta dalkaan ahayn ma lihi.
dhalinyaradii halkan joogtee shaqo abuurka loo samayn lahaa haddaanan annagu shaqo u abuurin oo aynan helin fursad ay ku shaqaystaan, markay helaan fursad ay ku shaqaystaan waxay helayaan fursad ay wax ku bartaan. Hadday intaa waayaan fursadda ay haystaan waxa waaye ayagaa un wixii waxaan imaanaynaa marka wada maxaa la dhahaa noocaas oo kale noqdo oo dhibaatada dadkan dalkan uu ka shaqaynayo. Sideedana nimankan dadka qaldaya marka ay qaldayaan waxay kaga faa'iidaysanayaan duruufaha yaryar ee haysta dhalinyarada. Tusaale ahaan, qofkii waxaa laga yaabaa inuu reer leeyahay, caruur leeyahay, guri kira ku jiro, kan ku jiro, kan ku jiro, waxna aan soo gelin. Markan waxaa leeyahay kaa lacag yaraa lagu siinaa, lacagtaas yaraa lasoo gelina, xaradii la geynaa, kadibna maskaxda laga dhaqa. Qofkii waxaa ku imaanaya marka indhaha uun kaa fiirinayo sida noocaas oo kale ah oo saligii si gaara hotelkan hadda elite ee aan joogno qaraxuna ka dhacay imisaad ku qarash garaysay oo walaal lacag dhowr milyan oo dollar aan ku qarash gareeyey. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan haddii allah wadali ka raali noqdo wixii yaryara ay ka halleeyeen maalmo gudahood ku hagaajiyo laba saddex cisho kadibna wuu furnaanaya. Haddana waa kaasoo korontadiisi waa shidan yihiin, biyihiisi waa shidan yihiin. Bisun waxaan ku talagalnaa inta waxyaabihii yarara oo garaafooyinkiiga gaaray laga yara hagaajinayo laba saddex cishayna noqonayaan, kadibna sidiisu u shaqeynaya dhalinyaradii ka shaqeynaysa soo shaqa tagayaan, wax dhibaato oo jira ma jiraan. Khasaaraha hantiyadeed ee hotelka gaaray ma tiri kartaa? Walaal wuu jiraa, laakiin waxaa iiga muhiimsan khasaaraha nafeed iyo midka kale soo gaaray ama dadkii ka shaqeynaya halkan ama dadkii kastamarka u ahaa oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Marka taa hadda khasaare maaliyadeed wax weyn oo hadda muhiimad saasa iima lahan. Waxaa muhiimi ah dad runtii aan aada u jecelahay oo ama ka mid ahaa dadkii ka shaqeynayay hotelka ama dadkii macaamilka ahaa ayaa wax ku gaareen. Intaas unbaa xanuun fara badan nagu haysa, laakiin haddana dhihi mayno leyrkan deminayna hotelkan xidhaynaa. Hoteelo badan oo kalena sanada soo socda waa ka dhisa Muqdisho insha allah hadii alladin waayahay. Khasaaraha guud adigoo isku daraya dadkii macaamiisha ahaa ee halkan dhimashada iyo dhaawaca ku noqday iyo dadkii ka shaqeynayaba intuu gaarayaa? Walaal horta dee un warbixintaasoo saxa waxaa haya hay-adaha amniga oo ku shaqada lahaa. Waxaa dhici karta intaan hoteelka gudihiisa ku aragnay inaan ahayno ama laamiga ku dhimatay ama xabada meelo kale isaga dhaceen. Marka warbixintaasoo saxa xoogaa ma rabo inaan u yara gacan dhaafo hay-adaha amniga. Marka hay-adaha amniga laga heli doonaa iyagada shacabka la wadaagi doona haddii alla wadali karaa. Ugu dambeyntii fariintan maxaad ka baranaysaan hadday ahaan lahayd ammaanka hoteelka iyo isbedelada aad samaynaysaan? Wallaahi dee horta dhacdo kasta ee nagu dhacda natiijada ka dhalatana aynan ahaan inaan nolosheena ku weyno adadaag unbaan kasii qaadaynaa. Marna ma nama cabsi gelinayso, mana baqdin iyo niyadjab iyo toona nagu abuuri mayso. Anigu waxaan ka fikiri jiray oon waqtigayga intiisa badan geli jiray sidii dhaqaalaha dalkan loo kobci lahaa, sidii dhalinyarada dalkan joogta shaqo abuur loogu samayn lahaa, sidii fursadaha ama fursadaha ganacsi ee aadka u ballaaran ee ka jira looga faa'iidaysan lahaa. Laakiin wixii shala dhacay waxay igu dhalisay inaanan daraasad ku sameyn keliya sidii dhaqaalaha dalkan lagu kobci lahaa, sidii fursado shaqo lagu abuuri lahaa. Laakiin waxaan ku dari doonaa aragtiyahayga ama daraasaadkii aan samayn jiray aan ku soo kordhi doonaa caruurtan qolada qaldaysa sidii looga qaban lahaa. Caruurtan cagacadaha ee qoriga ka hawadata ee dhowr iyo toban sano ummadan dalkan dadkan u afduubnaayeen sidii xal loogu heli lahaa. Waa dhici kartaa inaan xalka ugu habboon uunan ahayn in uun xabad kaliya lagu xaliyo oo caruurtan ma garanaysa naftooda la dhaafiyey. Xulul kale inay jiri kartaa laga yaaba. Si kasta ha ahaatee, konsaynkaas amni darrada dalka waa dareemi jiray, waana qabi jiray, laakiin mar walba wuu jiray. Layskama xaqiri, yani ma dafari kartid, yani waaqacaad ku nooshahay, waa ku qasbin tahay inaad recognize garaysood aqbasho waaqacaad ku nooshahay. Laakiin wax badan daraasad hore uguma sameyn sidii duruufaha amniga dalkan ka jira xal loogu heli lahaa. Laakiin waxaan geli doonaa waqtiga aan geliyey horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka, waqtiga aan geliyey waqti lamid ahaan geli doonaa haddii allah wadali ka raali noqdo. Daraasaadna waa ka samayn doonaa sidii arrintaas xal waara loogu heli lahaa haddii allah wadali ka raali noqdo.